wanaagsan daa odayaal ku soo dhawaada warka telefishinka shabeelaha qodobada warkeen ugu door korona waxaa kamid ah dadaalada xukuumadda Soomaaliya oo guuleystay iyadoo madaxda dowlad goboleedyada badankood ay Muqdisho yimaadeen faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxay dilka gabar la sheegay inay isdishay balse eheladeedu ay beeniyeen shacabka gobolka Gedo oo ka soo horjeestay magacaabista golaha wasiirada ee uu sameeyay madaxweynaha Jubaland beelihii ku dagaalamay galbeedka Waqooyi ee Baladweyne oo qaatay xabad joojin maamulka Hirshabeelle oo soo bandhigay taliyihii shalay dartii loo soo weeraray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad warkeena ku daawan doontaan soo dhawaada Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier waa 20ka bisha shanaad sanadka 2020ka qodobadii tordhac ku soo daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada hadii aynu ku bilowno dadaalada xukuumadda Soomaaliya ayaa guuleystay iyadoo madaxda dowlad goboleedyada badankood ay Muqdisho yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa badankood maanta yimaadeen magaalada caasimadda ay Muqdisho maalintii sadida ayaa lagu wadaa in shirku uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya Yaxiin Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo gaaray qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira si ay uga qayb galaan shirka wada tashiga doorashooyinka ee ka furmaya magaalada Muqdisho xalay waxaa Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo ka yimid magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isna saaka soo gaaray Muqdisho halka duhurnimadii maanta uu yimid madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe sidoo kalena waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha Puntland iyo Hirshabeelle si ay uga qayb galaan shirka wada tashiga doorashooyinka dadaalada muuqda ay wado xukuumadda Soomaaliya ayaa u muuqda mid bilowga koowaad ku bilowday guul iyadoo madaxda badankood xilliga ballanta ay ku yimaadeen maanta oo eed in shirku furmo ayaa dib u dhacday balse waxaa shirka uu furmi doonaa maalinta sabtida aroortii hore iyadoo madaxda maqanna maalinta bire ay soo xadiri doonaan magaalada Muqdisho sida xogaha Shabeelle TV ee sheegay tilmaamayaan wararka kalena waxay sheegayaan in madaxweynayaasha gabigood ay hal aragti ku wada imaanayaan shirka taasoo garwadeen uu ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadal kooban siiyay baada saxaafadda waxa uu sheegay in Muqdisho uu yimid sidii hore loogu socodsiin lahaa dalka doorashan ay ugu dhici lahayd isagoo rajeeyay sida ugu fiican oo shirku ku soo dhammaado kana soo baxda natiijo wanaagsan waxaana uu aamanay doorka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble marka ugu horeeyso waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii sidii quruxda badnayd noo soo dhaweeyey oo ugu horeeyaan guddigii soo dhaweynta madaxda dowlad goboleedyada oo xil saaray ra'iisul wasaaraha iyo dadka kale oo xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyeed oo dhan oo aan saaxiibo horena ahayn hadda naftirkeedana aan saaxiibannahay oo ayagana isxilqaamay inay farxaddooda iyo kalsoonidooda iyo soo dhaweyntooda ay na tusaan ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin waxaan u nimid shirkii waxaan ku nimid invitation-kii ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noo soo diray oo looga wada hadlayay arrimihii doorashooyinka sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay oo loo dhaqangelin lahaa 17 September iyo 16 Febraayo si u dhaqangeli lahaayeen horeyna loogu socon lahaa dalkana uu doorasho u geli lahaa ummadda Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid insha Allahu tacaala
dadaaladii badnaa oo la soo suubiyey iyo inta kaloo hartay inaan dhammaystirnana waan u joognaa oo waa muhiim nin kasta oo soomaali oo ka qayb qaatayna waa uga mahadcelinaynaa dadaaladaas haddana waxaan jecelnahay hadduu ilaahay yidhaaho in sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ay naga sugayaan dadka soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed iyo siyaasiinta soomaaliyeedba inay naga soo bixi doonto insha allaahu shirkana loo wada dhammaan doono waxaan rabaa nin walbo soomaali ah mas-uuliyadda ka saaran nabadda iyo isu soo dhoweynta iyo horumarka soomaaliya inuu mas-uuliyaddiisa ka qaato qof kastoo soomaali oo muwaadina xilbaa ka saaran geesta kale madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madooba ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo dadaalada ay waddo xukuumadda federaalkii dhabar adeega uu muujinayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble waxaana uu ballan qaaday inuu garab istaangi doono isagoo sheegay in shacabka soomaaliyeed wax wanaagsan ay filanayaan markana waanaanu mahad celiyo wasiirka saaxiibkay iyo saaxiibada kale wasiirada xildhibaanada labada aqal siyaasiyiinta kale dhammaan barbaarta gaashaaman bulshada kale ee reer muqdisho iyo intana soo dhoweysayba waxaan uga mahad celinayaa annagoo guriga naga imanaynay inay haddana na soo dhoweeyaan waxaana rabaa inaan idhaahdo abshir soo dhoweyntiinaas insha allah laguma khasaari doono halka shee muhiimkaa wuxuu yahay xaaladaan ku jira inaan ka baxno nabad la gaaro xasilooni la helo degenaansho la helo waxa aan qaadnaa ay noqoto bal inaan ka talinno waddankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo xasiloonidiisa waan garanaynaa waxaan soo marray waan garanaynaa waxa inaga horeeya waan garanaynaa waxa dhaca wax uu keeni karayo taa inaan niyadda wada gashanno qof waliba qofka kale dhannu bilmuminan khayr qof waliba qof kale wanaaga u maleeyo khayrka aan ka malaysto wanaag aan isu filanno intaasaan odhan lahaa iyadana waan u mahad celinaya dadka bannaanka joogay ama soo dhoweeyey intii soo abaabushay intii ka soo qayb gashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa dhowaan shir loogu hadlayay arrimaha doorashooyinka wax uu ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kaasoo la qorsheeyay inuu furmo maanta oo khamiis ah balse waxa uu dib u dhacay maanta maadaama qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada weli aysan imaan sida madaxda hirshabeelle iyo puntland walow wafdi hordhacwa ay muqdisho soo gaareen shirka wadatashiga doorashooyinka ee ka furmaya muqdisho waxaa isha ku haya shacabka soomaaliyeed saamiliyada siyaasadeed ee dalkii beesha caalamka waxaana muhiim u yahay doorasho ka dhacda soomaaliya xukuumadda federaalka ee soomaaliya oo garwadeen ka ah shirkani waxay tilmaamaysaa inay qabanayso shir dhammaan shacabka soomaaliyeed ay ku wada qanci doonaan madaxdana dhammaantood ay wada ogolaan doonaan inay saxiixaan heshiiska doorashada ugu dambeyn shirka markuu dhammaadana loo jihaysan doono doorasho yaxye maxamuud maxamed shabeelle t v muqdisho faahfaahino dheeraadaha ayaa ka soo baxaya dilka gabar la sheegay inay isdishay balse eheladeedu ay beeniyeen baraha bulshada ayay si aada ugu faaftay dhacdadan oo argagax abuurtay waxaana ehelka gabadha ay beeniyeen in tiktok ay iska duubaysay sidoo kalena ay gabadhooda isdishay sakariye axmed muuse ayaa aaska gabadhan ka qayb galay warbixintan ayuuna inooga diyaariyey tintu meesha ka duuban tahay kasoo gasha tintu meeshay ka duuban tahay waxayna ka baxday koofanahan marka madhihi kara cunta iyadaa isdishay cunugteedu waa la dilay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun halkani sidaad u jeedaan waxaa lagu aasayaa rumaan cabdulqaadir oo ahayd gabar 14 jir ah oo dilkeeda warar kala duwan ay ka soo baxayeen waxaa inoo suurto gashay in aynu la hadalno qaar ka mid a ehelkeeda kuwaasi oo aanu ka wareysanay sida ay wax u dhaceen waxaana idiin soo gudbinaynaa sheekooyinka ku saabsan dhacdada rumaan ehelada gabadha dhimatay iyo ehelada ninka la sheegay inuu dilay ayaa ka qayb galay aaska marxuumadda heshiis ayaa la sheegay in laga gaaray ka hor inta aanan u gudbin xogta ku saabsan in laga heshiiyey xalka mashaqadii ay ku geeriyootay rumaan cabdulqaadir aan idiin soo gudbinno xogo ku saabsan dilka gabadha qaabkii uu u dhacay iyo hordhaca baaritaanadii la sameeyey rumaan cabdulqaadir waxay ahayd 14 jir warar kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxayay geerideeda oo sababsatay xabad ka dhacday bastoolad rumaan oo maanta lagu aasay goob aan sidaasi uga fogeen guriga ayeeyadeed ee degmada dharkeenley waxaa guriga habaryarteed oo ku yaala suuqbacaad yaaqshiid ay u joogtay qaraabasalaan waana halka falku uu ka dhacay warar goor sii horreysay soo baxayay ayaa sheegaya in xabadda ay isku fakisay xilli ay ku jirtay jiliinka duubista muuqaal tiktoga
warar kale ayaa sheegay in ay fiirineysay bastoolada kadibna ay isku fakisay. Maxaa ka jira in iyada oo ku jirta jiliinka muuqaal TikTok ay xabada isku fakisay? Waatan Raxma Xuseen Nuur oo ka mid ah ehelada marxuumad Rumaan. Gabadhana dadka hadda kulay sidii ciyaalka yararka laga dhaadhiciyay iyo sidii dadka guriga jooga gabadhii kale guriga joogto waalid oo yaraa joogto iyada wax yar aan ka roonayn. Waxa laga dhaadhiciyay waa gabadha inay isdishay. Gabadhana ma isdilin. Qof kasto aqli la amba damir la amba dannimo la sheegi karto qof taakada hoos seeda xabadiska lagu fakarto ma jirtaa? Ma jirto. Gabadha waa la dilay. Si fool xun loo dilay ninka dilana bistooladiisa ka dulqaatay wuuna ka tagay. Kolay lama soo qaban laakiin waalidkiisa waxay sheegeen ee qirteen inay dileen ayaga. Gabadha waa la dilay. Gacanka haq darana dishay inaad idinkan aad fiis ku raasataan aad wadad inta noo soo dhigtaan aad tiraadaan gabar yaro TikTok iska duubayso ninkiinaysa isdishay aad iyo aad ugu xunahay. Ehelada marxuumad Rumaan ayaa aaminsan in la dilay gabadhooda isla markaana nin ay sheegeen inuu xabada ka dhacday bistoolada uu ku dhuftay. Maadaama xabada ay ka soo gashay qaybta dambe ee madaxeeda kana baxday foolka hore iyo sida lagu ogaaday baaritaano ay sameysay laanta dambi baarista ee CID-da. Nali Xasan waxa ay ayeeyo u tahay marxuumada dilka loo geystay waxaana lagu soo jawaabay Facebook ee la soo dhigay in cunugteeda falxuma ay waxaad ku dhimatay oo isna istishaa lagu soo ah maxaa talay soo dhiga. Ha isdisha muxume qof ma gadaal iska dili karto hore qofta hore waa iska dili kartaa laakiin gadaal ma iska dili kartaa waa maya dhibaatada oo maxay maanta i haysato oo ragu noo geysteen waxaan ka baryaynaa in ilaahay masiibo ka soo rido. Xabadda tinta meeshay ka duuban tahay ka soo gashay tinta meeshay ka duuban tahay waxayna ka baxday koof aanahan marka ma dhihi kara cunta ila isdisha cunugteedu waa la dilay. Ehelada marxuumada ayaan hor dhignay su'aal ahayd haddii ay jireen wax ka dhexeeyay iyo in kale kolay wixii lagu dilay anaga hadda waxaan ognaa ma aha gaba wiilka wiil oo xaafada wax ka degano imaanayay waaye guriga ma deganin laakiin guriga dad dilisnimo u soo galaayay gabadhana waa gabar yar oo guriga xataa markaas aysan waalidkeeda la joogtay ma ahana guriga muddo badan ay ku noolay. Ehelada gabadha la dilay iyo ninka la sheegay inuu dilay ayaa heshiiska gaaray dhacdadan. Nabadoon Cabdulqaadir Ibraahim oo adeer u ah gabadha ayaa warbaahinta u sheegay in dhacdadan laga heshiiyay isla markaana wiilka dilka geystay ehelkiisa ay qirteen dilka gogolna lagu xalliyo wixii dhacay. Waxaan leenahay eheladii ay ka baxday marxuumada Ilaahay ha u naxariisto meel walba ay joogaan dadka Soomaaliyeed oo dhan oo tacsiyadeeda. Tan kale gabadhaas tacsiyadeeda dhibtaas oo ku dhacday si fool xun oo gabadha inta la dilay haddana la yiri maxay ahayd anagu maana aniga gabadha lama dilin iyada istishaa aad baan ugu xunnahay. Waa ka xunnahay waana fool xumo waa cambaarinna waxaas waxaan ogolnahay ama ogolaan doono maaha. Hase ahaatee wax walba muhiimadda markii laga raaco gabadha meydka ah waxaan saakay ku xabaalnay gurigeedii runta ahaa oo aan geynay waxaan u geynayna wixii maaratay ehelada ninka falka geystay eheladiisa ayaa nala heshiisay oo nagula heshiisay gabadha inaan aasno. Wixii dhibaha meesha ka dhacay anagaa geysanay gabadha anagaa na loo duugayaa waa aan dilnay wax saas ah maarta aan ku heshiinay waan ku wada hadalay. Hadda fadhi odayeed hadda heshiis hadda labada beelood labada been oo waxa ninka wax dilay iyo gabadha dhimatay oo heladeedu annaga kolaba hadda waan is aragnay hadda waa is afgaran waxba isku afgaran inaan odayaal ay iska arkaan hadii wax laisla qaadan karan waa laisla qaadan hadii laisla qaadan waa inuu waa dalka dowlad buu leeyahay oo sharci baa ka jira. Ehelada ninka dilay marxuumada ayaa iyagu ka gaabsaday in ay la hadlaan warbaahinta. Ilaa haatan ma cadda sababta keentay in ninka xabada uu ku dhufto marxuumad Rumaan. Mana jirta ilaa haatan wax war ah oo ay soo saareen booliska Soomaaliya gaar ahaan laanta dambi baarista ee CID-da oo ku saabsan kiiskan. Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Shacabka gobolka Gedo ayaa kasoo horjeestay magacaabista golaha wasiirada ee uu sameeyay madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xalay magacaabay golihiisa wasiirada cusub iyadoo muddo 2 sano ku dhow uu xilka ku fadhiyay. Xubnaha la magacaabay qaarkood ayaa kasoo horjeestay magacaabista. Mawlid Galwaaq ayaa kasoo diray magaalada Kismaayo warkan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa xalay ku dhawaaqay golaha wasiirada maamulka Jubbaland kadib doorashadiisa oo laga joogo ku dhawaad 2 sano iyadoo gobolka Gedo uu gooni uga istaagay maamulka uu hogaamiyay Axmed Madobe
هدنا حالي حبنا وسيرا أو مقعابي وحا كسو دحموغدي حبنا متلا يو قبل كجدو هدى بس ديبا يو أركان مقعابيستا وسيرا ده مامولك جوبلان شعب كنو المقالي ده قربهاري يحرونتو قبل كجدو واسيدي درين كودا تظن نغا حيستو أحمد وحان أشيغنا ما أنتو آسو مقعودي وسيرو هدينا لو ودي وسيرا ده محايا قبانيان محايا كوشوابنا كنت بريبا كوها ده وسيرا ده محايا قبانيان مدلا بس أنا بدي بشيسينه بدولته كوان سعسة وهايدي عالم ككعب بريان وأن كوسو دوينه كوه قادنا ما أهان إن أت سيد ربتيد عدو تشوس كعج عدتك إنت هاس أوقف أدمير كود أقول عيادي ما هادت كدمير كود إن أت كدي جتيد قرآن عدو ولا هذا هاي فير دلنا يردي تتكي أدون ك معمول كستاء أو سومالي كتشرة وح هو جامي أدين عب حيادت كيسة أو أتنا سروالي دركا adigi hadaad meeshii aadadu hadda xaqiiqatan adiga loo meeshan maqaam baa ka jira meeshan maqaam kama jiro Jubaland madaxweynihi bay qaadatay dadka Axmed Matalo caasimadii baa ku darsateen waxa ku darsateen wasiirka arimaha gudaha iyo ooga tagteen shacabki kale oo majority ah oo gobolka u badnaa xaqiiqatan hadii la fiiriyo Jubaland kala bar markii loo markaan tilmaamo gado waa Jubaland abeed weey ما هو ما أدير ما أبتي ما كوري أبتي أشاها وأنا كوري جدا وحوي مقام كوجوين بيلاده نرحوينا هيلاده استد أهم بيقولاده هدي ويدو وحيلاده هاي مقال ما تحد بيلاده هاي أو أيضا وحان كله أو لجور فن هايو أو نك كان إسبارده قوته adee wa chuk chuk meeshaadi chuk bay ahanaysaa ma aha wax anaga noo qalma iyo waxaan qaadanayna mid haysta hal booli uu nirig xalaal ma dhasho waxa uu magacaabaya maamul gado iyo masayrka gado ka laaya ma aha waa dad samaysan oo axmed u samaysan mana matalaan bulshada gado degan gado mataladeedu waxay ka go'daa dadkeeday ka go'daa shacabkeeday ka go'daa waxa xaquuqdu ay u leedahay bay ku go'daa ninku madaxweynaha asaga qaatay caasimadina asaga qaatay labada ugu muhiimsan waa labadaas aniga waxa maanta samaqaybsiga la isiiyo waa madaxweynaha ku xigeen oo markii la doono la soo doortay aan ahayn qof cod baarlamaaniga ku imaado ما ها وها مركب نوع عاصف وها مدهشيس وها كرتو أو الإسلام بلو ليك كرم ما هدو وزير طبعا كرديكو يا هدو سكال كرديكو من دوحة معنا مسكر دينا يه وما صنت قبل كجدادات كنا الله أباهي سامي قيب سر رسمه أما إني مدحويني هلان أما إني عاصم مده هلان أو الله بده دتك كنا القبل كان كم كان عيا وها ودو دو بيه من دو بيه أنا سلامتي laba sano oo dib u heshiisiin ah waa lagu siiyay labadii sano annagu aan ku qancsanayn baad labadaa sano waqtigu dhamaanaysay oo contemporary ku dhimanta baad wasiirro soo magacaabaysa waxa meesha ayada naga muuqato inaad aad damacsan tahay arrin kale iyo maartay wasiirada uu soo magacaabay Axmed Madobe wasiirada soo magacaabay ee contemporary u dhimanta xagee ka shaqeyn doonaan gada iyo ismahaysato magaciisa gada dulminaysa oo xaqeed ku tumanaysa seerta marka wasiirada ka shaqeeyaan wasiirada 10 km ee Ismaayil bisaartayna ku dhex wareegtaan miya kama shaqeeynaan gada mana iman karaan gade Mawlid Jaamac Faarax Mawlid Galwaaq warbaahinta Shabeelle magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo markana magaalada Baladweyn beelihii ku dagaalamayay galbeedka Waqooyi ee Baladweyn ayaa qaatay xabad joojin Waqooyiga magaalada Baladweyne ayaa waxaa ku dagaalamayay beelo walaalo ah oo halkaas deganaa kuwaas oo dad badani ay isku dileen xubno ka tirsan dawladda dhexe ayaa gaaray magaalada Baladweyn si ay waanwaan ugu qayb noqdaan Cabdiwaxid Maxamed Aadan ayaa warkan Baladweyne inooga soo diray halkan oo xarunta madaxtooyada maamulka ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyay kulan wada jir ah oo ay ka soo qayb galeen gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Xiliban Siraaji Sheekh Saaq
وزير كحجين كوزارة دجاشان دجا حكومة فدرال كصومالية مسؤولين كترسن مامل كقبل كأي كندق مذا يصدق قلة حلبانو يوزير كترسن حكومة الصومالية وجدت ككلن كانوا حوا هاسيدي حب جوجين لوكال دحلي قلها ملش بلدية دوام كده قال لما يدعانا دعوة قوي قلبت مجال ده بلدوينه وحنا وحجرت كل بدن ملشي بلاد أو كهل لشركة إقاتين حب جوجين رسمية أو كده قشة دعانا دع قلبت مجال ده بلدوين أو كده قال لمن لبدن ملشي بلاد وقرين فريتان كشركة وحكاها لقدوميها قبل كهيران علي جيت عثمان إسقو وحجرت كل بدن ملشي بلاد أو باقي إن إقاتان نبضة وحبا نجاح اللابي إليها نوصو بيو وعن ربا أرتو هشيس هدي ليرا مكا هشيس ليرا أرق هشيس ليرا ما أها وحقوف كستر هاليق ليه دعار على اللي غير دعار وحقاد وقرار إنا اللقضو أيا مسرح اللي قاري كرا دولة الحياة دان دان نغتشري واكنا واتشوغا استيد هدي دان نغتشري نواتشوغا قرد دنبون نوم قرن سوغينا ما تشرتو ولا ليه يوحن يقدر دارنا وان عدسان ايا وان اوباهان هاي مانتا ان ليغا ييلو ماشا ان جوغنا ماشا ان جوغ لهاي الماه باشا وحن ربا ان لقيا ماشا يكون نغان لهايد نرغا قوغشيس وان نبت نبت باشا ان لقيا سوچه دينيا هدبو اكوان قار كميدا وحقرت كلابدا مليشي بلاد وكهل ليا حب جوجين تا اي قاتين هذين مكان الله واقعاً لي حب جوجين تاس نبض داس إلهي خير أكسيو دت كاين نو يم دو بطل جه النوع هاي إلهي خير أكسيو هذا مكان الله واقعاً لي أنا جو أحمق عيجة عبد الشيخ فرح أما نبضون عبد الشيخ فرح كنا هلا يأفك بيش الجلة وحن بلن قاضينا وحلا لي وحيد عي شيطان بيكا هذين إلهي وحن كبرينا شيطان كاس وأنا نقول دعين وأنا نقول دعين كقول لعذي كاد لعذي أنا نقول لعذي لا بد أي نبا وحن لين هاي إلهي شيطان كاس أنا نقول لحبيحيو وحن بلنا قاضينا حبت جوجين تاس وحن بلنا قاضينا نبض إن نوجد منه وحن بلنا قاضينا وحكست وجد يا نحن حنك نوسو جديانا إن نوه جانسنا أذ وحن وجعل الله هاي ولا الله نو يمد إن النهر الجليان نبض جليو نو باقي ina aan raali kanahay nabadgelyada ay noo keenayeen waa qaadanay xabad joojintiina waa qaadanay inay joojino marka waxaan malaynaa waxa soo joodiseen wixii ugu qiimaha badnaay oo yaalay oo maxaan ku raahay in lagu tahajubsanay ayaantaan taagnay oo adinka keenteen oo maxaan ku raahay xabad joojinta ahayd tii ayda ahayd saad u keenteen oo loo qaatay haddana waa ugu baaqaynaa xabad joojinta ayda ahayd xabad joojintii adinka aad keenteen danka jijeela insha Allah ilaahay idinkiis haday gacan dhahed hadii afka laga hadlay anaga waa joojin xabada idahed ugu dabeen gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle xidhmaan Siraaj Sheekh Saaq ayaa bogaadiyay wada hadalladii ay horey u fureen masuuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha ku xigeenka maamulka goboleedka Hirshabeelle kuna aadan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleed ee dhawaan ka dhacay deegaanada galbeedka waqooyi ee magaalada Beledweyne waxa ilaahay mahadiisa inuu noo soo rageliyay in goobtan aad u jeedaan ay labadii beelood ee walaalaha ah xigtada xigaalaha ahaa maalmahan sheeydaanku ka adeegtay ee magaalada Beledweyne gudaheeda ay dagaaladii ayaan darada ahay ku dhaxmarayeen in maanta ay noo soo ragashay wada hadal saaki bilowday in ay labadii beelood ba isku waafaqeen in muxuu ahaayey xabadina ay joojiyaan wada hadalladii iyo dib u heshiisiintina ay qaataan una gudbaan qaabkii ay ku wada hadli lahaayeen wixii dhacay ee kaga wada hadli lahaayeen ay qaateen hadduu ilaahay yiraahdo maraba inaan war badan ka dhaho aad iyo aadan ugu mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka ee labada beelood ee wada hadalka kadib maanta qaatay muxuu ahaay xabad joojin iyo furihi looga tala galay wada hadalka qaatay oo ehelkoodina nabad ugu baaqayo aad ayaan u soo dhaweynayaa Cabdi Waxid Maxamed Aadan Radio TV ga Shabeelle magaalada Beledweyne
maamulka Hirshabeelle ayaa soo bandhigay taliyihii shalay dartii loo soo weeraray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Shalay Jowhar waxaa la sheegay inay soo weerareen kooxo la tilmaamay inay yihiin macawisley, balse markii dambe iska caabin ay la kulmeen kadib ka laabtay magaalada. Lamaha ammaanka Hirshabeelle ayaa waxa u xiran xubno ka mid ah kooxdaasi, gaar ahaan taliyahooda macawisleyda. Cali Taliye Cabdi ayaa warkan Jowhar inooga soo diray. Dagaalada ka dhacay nimanka nimanka shuftay ahayn waxay dabaali rabeen magaalada Soomaagelin banaankaasan waa ka waran la xog aan helnay bulshadeena iyo shacabkeena xogna soo siiyay waana kortagna waan raacdin. Taliyaha booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Cancheex oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu kaga hadlay shaqaaqa shalay ka dhacday magaalada Jowhar ka oo u dhaxeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo lagu sheegay in ay ahaayeen macawisley. Taliye Cancheex ayaa xaqiijiyay in dagaalkii shalay dhacay uusan ahayn mid ciidamada macawisleyda ay soo qaadeen, balse inay ahaayeen kooxo shuftiin ah oo caadeystay inay dhac iyo boob u geystaan dadka ku safraya waddada isku xirta gobollada dhexe ee dalka iyo kan gobolka Banaadir. Waa sida uu hadalku dhigay: maanta shirkeena Jowhar wuxuu ku saabsan yahay sida aad la socotaan magaalada Jowhar waxaa ka dhacay shalay shaqaaqooyin, waxaana soo weeraray koox shufta, waxay nagu soo weeraray waxyaabo oo sharciga aan waafaqsanayn. Niman waxaa jira tuuga oo aan soo qabanay maalmo dhaweyta oo burcada oo baaranaya gaadiid iyo shacabba intaba dhibaateeyey oo magafaax. Waxay sameeyaan dadka waxay ku sameeyaan bacay ku shiilaan, waxay ku sameeyaan waa jirdilaan, waxay ka dalbadaan dadkoodii lacag ka dalbadaan haddii aysan ahayn akoonka furay leeyihiin, fiisiga furay leeyihiin, akoonka furay leeyihiin. Intaas markay ka waayaan waxay sameynayaan cidood wacay leeyihiin. Cidda markay wacdo, cidda markay wacaan, markaas ka bacdi iidoo laga ooyinsan yahay oo laga qaylisan yahay lacagta loo tuura. Waa magafayaal, maahan qabiil, maahan macawisley. Macawisley waa ciidan sharaf leh oo wanaagsan oo ciidamada qalabka sida la shaqeeyo. Nimankanu maahan macawisley, waa shufto. Shufto waaye, shuftana waxa waaye wax ka qabasho waxaan idin male. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Jowhar oo fursadan ka faa'iideysanayo inay nagala shaqeeyaan. Dadkaas shuftada oo dhibaatada ku haya oo gaadiidka u safraya, raashinka u qaadaya, dadka masaakiinta oo masaafirka waday dhibaatay hayo. Marka saa darteed iyaga qoladan soo weerartay oo tuugtaana waxaan uga digaa inay ay ka waantoobaan waxyaaba ay kula jiraan. Cid allaale, cid shuftaa ee wada gasho ama uma dhibaataysane waxaa u dambeeya saldhigga booliiska ee maxkamadda. Waxay arki doonaan iyagoo ka tinaysan maxkamadda hortaaga, waxay arki doonaan iyagoo saldhigga ku xidhan oo bilow qure. Taliska booliska degmada Jowhar ayaa soo bandhigay hub iyo mid ka mid ah raggii dagaalamayay iyo shan ruux oo maalmo ka hor howlgallo amni ciidamadu ay ku soo qabteen, kuwaas oo dhac ka geysanayay wadooyinka gawaarida iyo sidoo kale dadweynuhu ay isticmaalaan. Waxaa kaloo in sheegaa kuwana qoryaha ay tuugada soo qaateen oo laga soo qabtay. Waxaa kaloo jira nin dad dilay oo mashiidya oo shalay ciidamadeena laayay oo qayb ka mid a dilay ah xiran. Waad aragteen inuu maleyha soo dhaawaca haddana istaalan geyn doono haddoo la yidhaa insha allahu. Waana tilaabo ayaana ka qaadinaa cid allaale, cid isku daydo. Waana kuwaana qoryihin waad aragteen saxaafadda oo soo bandhignay. Marka saa darteed waxaan leenaa mar labaad iyo mar saddexaad ciddii falkaas tuuganimo ku jirtana ka waantuudo. Cidii aan kusoo qabanay tilaabo ayaan ka qaadinaa. Maxamed Siyaad Cali Cancheex, taliyaha booliska degmada Jowhar, ayaa dhanka kale sheegay in cid allaale, ciddii isku dayda carqaladaynta amniga caasimada Hirshabeelle ee Jowhar ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah. Waxaan idin sheegaa cid allaale, cid isku dayda inay amnigan iyo ummadan nabadgelyadeeda iyo badqabkeeda carqaladaysane tallaabo ayaan ka qaadin. Haddana ciidamada qalabka sida maamulka gobolka state-ka dhammaanteen waa u midoobaynaa, waana iska dhicinaynaa. Shacabka gaadiidleyda iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar, waxaan leenahay ina soo ogeysiiyo tilaaban ka qaadina meel alaamayda ku baartaan. Waa soo qabanayna waana soo xirina doonaa insha allah. Aad uu mahadsan shirkan jaraa'id ee uu maanta Jowhar ku qabtay taliyaha booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Cancheex ayaa ku soo aadaya xilli maalinnimadii shalayto dagaal xoogan islamarkaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, halkaas oo ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Cali Taliye Cabdi, warbaahinta Shabeelle, Jowhar. Guud ahaan warkii habeennimo aad ka daawanayseen telefishinka Shabeelle, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Anigoo Safiya Cismaan Cabdulla ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya. Intaan warkan warkiis xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store.